Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose waxay gaarsiisay qalab caafimaad oo loogu talagalay in looga hortago xanuunka coronavirus oo wajigiisa saddexaad dalka ku soo bilowday. Qalabkan oo ay wasaaradda gaarsiisay Dhoobley ayaa waxay isugu jireen kuwa lagu xirto afka iyo agab kale, maadaama dhakhaatiirta degmada ay sheegeen inuu ku soo laabtay degmada. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka maamulkaasi Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay inay ku dhaqmaan fariimaha ka imaanaya hay-adaha caafimaadka dalka. Wasaaradda Caafimaadka ee Dhoobley, agabka caafimaad, masks, bahalaha loo xirto maxalla sangashiga coronavirus, waa cudur aad u halis ah oo runtii dilaa ah ugu badan. Dhammaan shacabka ee Jubbaland meel walba joogaan waxaan faraynaa inay qaataan fariimaha wasaaradda caafimaadka si looga hortago caabuqa khatarta ah, ay ku dadaalaan maxaa la haysan samkashiga iyo gacmo dhaqa iyo tilmaamaha dhammaan ee wasaaradda caafimaadka u soo gudbiso bulshada. Marka alaabtan waxaa ugu talagalnay inay bulshada ka faa'iidaysato oo looga hortagana caabuqaas. Runtii naf badan maxaa la dhahay galabsaday, ilaahayna waxaa weydiisanaynaa inuu naga wareejiyo ummaddan ay raacdo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayna, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa guddoomiyaha, saaxiibkii Siyaad iyo wakiilka caafimaadkaba, sida qiimaha badan ay degmada nagu soo dhaweeyeen, shaqadana ay nagu qabanayaan. Xanuunka corona oo dalka soo galay xilli adag ayaa saameyno kala duwan ku yeeshay ganacsiga, dhaqaalaha iyo kuwa kale. Waxaa wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in wejigiisa saddexaad uu dalka soo galay. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.